madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Musafe Maxamed Cumar ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda coronavirus ee deegaanka kadib shir jaraa'id uu ku qabtay halkaas. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inuu walaac xoogan ka muujinayo haatan sida ay dadka deegaanka ugu baraarugsaneen in laga hortago xanuunkaasi amaba la karantiilo. Madaxweynaha ayaa intuu hadlayay waxa uu soo hadal qaaday goobaha dadka isugu yimaadaan oo ay ka mid yihiin kuwa cibaadada, gaar ahaan masaajidada. Waxa uuna sheegay xilligaasi in looga baahan yahay qof walba oo ka mid a deegaanku inuu si gaara feejignaan u sameeyo si markaas looga hortago ama ugu yaraan loo karantiilo. Waxaan rabnaa inaan fariin u gudbino shacabka deegaanka Soomaalida, sidaad la socotaan xanuunkan adduunka aafeeyey baryahan ee corona viruska la yidhaah uu fidiyo waa xanuun halisa. Waxaad moodaa in dadkeena aynan u dhacsanayn oo xoogaa la sahlanayo, maadaama oo weli geeri fara badan iyo xanuun fara badan aan dalka laga sheegin. Inta kase la sheegay inaan laleeyahay waa dad dibadaha ka yimid. Waxaad moodaa dadkeenu inay u arkaan in wax sahlan oo safa hoos ka dhammaanaya uu yahay oo kale qaabka loo dhaqmay markaad eegto. Marka talahaan taxadar fadban baa laga sameeyey. Xukuumadda federaalku maalo baxay ka soo saartaa awaamiir. Arrimahaas la sheegayo oo dhan waa arrimo loogu talagalay dadka in maaragtay lagu badbaadiyo oo lagaga hortago cudurku intuuna inay soo gaadin ama uuna si ballaaran dadka u gelin. Marka shacabka deegaanka waxaan ka codsanaynaa marka ugu horreysa in loo hoggaansamo awaamiirta xafiiska caafimaadku uu bixinayo. Innaga xaggeenna xafiiska caafimaadku si joogta ah ayuu dadka ula socodsiinayaa xaaladaha ee ku saabsan cudurkaas, waxyaalaha la arko, qaabka maaragtay in laysaga difaaca ay tahay, taxadarada in la sameeyo ay tahay, si talantaaliya ayaa loo soo jeedinayaa. Qaadashadii baad moodaa inay dhibaato ka jirto. Arrimaha hadda sii dhib badan ee hadda wax laga qabto u baahan waxaa ka mid ah meelaha isku ururka, meelaha aan loo baahnay in lagu ururo, waxaa ka mid a waqaaxyaha ka mid a, masaajidada ka mid a, waxaa ka mid a meelaha shaaha lagu cabaa ka mid a, meelaha lagu caweysimo ama telefishina lagu daawadaa ka mid a. Marka waxoo dhanba waxay u baahan yihiin in taxadar laga sameeyo. Dadku waxaa la yidhi hal mitir, ugu yaraan hal mitir iyo badh ha kala fogaadaan. Hadday meel fadhiisanayaan, hadday wada hadlayaan, gacmaha ayaa laiska salaamin, gacmaha ha la dhaqdo oo mar walba ha la waxeeyo, waxyaala noocaasa laga hadlay. Wixii oo dhan waxaad moodaa deegaankeenna in meelaha qaarkood, gaar ahaan caasimada jijiga, wax ka soo qaadba ayna lahayn. Marka arrintaa dadku ha iska ilaaliyaan. Mar kale waxaan u sheegaynaa in awaamiirtaas xafiiska caafimaadku bixinayo sida ay yihiin loo qaato. Ta kale waxa weeye arrinta ku saabsan masaajidka oo kale, masaajidada oo kale, maadaama dad fara badan isugu imanayaan, anagu waxaan leenahay oon ku talinay maalinka hore aan ku talinay jamaacaadka iyo jimcaha intaba waxaan dadka kula talinaynaa inay ka fiirsadaan intaynay tegin ka hor oo ay eegaan isbabar dhigaan khatarta ka iman karta iyo maaragtay waajibaadkooda diiniga saaran inay isu miisaamaan oo qofku haddii waajibaadkiisa waxyaala fara badan diinta islaamka ay fududaysaa jirta. Markaynu safar ka nahay salaada waa laynoo fududeeyey, markaynu xanuunsanayno soonka waa laynoo fududeeyey. Marka annagoo culimo fadoo bixinaysa ma nihin oo hadda taas waxaan u deeleynaa dadka aqoonta u leh. Laakiin caqliga caadiga saliimka wuxuu sheegayaa meelaha dhibaatooyinka naftaadu kaasoo gaarayso inaad iska ilaaliso. Haddana way caddahay in dhibaato ay kaasoo gaarayso urur meel laysugu soo ururayo oo xanuunkan uu ka fidayo. Marka taana dadku inay taxadar ka muujiyaan ayaan kala talinaynaa, waayo caruur yararba xafadaha inoo joogta, dad jilicsana waayeelaa jooga. Qof xitaa hadduu dareemo anugu dhallinyaraan ahay oo intaan tagaan soo noqonaya, dee waxa weeye waxaa laga yaabaa inaad dad nugul u keento xanuun baa laga yaabaa. Marka shacabku taha ka taxadaraan. Arrintaas mar kale waan ku celinaynaa, waan ka waaninaynaa dadku inay jamaacaadka ay ku tagaan xilligan labada toddobaad ee karant ee la yidhi dalka maaragtay taxadar gaar ah la sameeyo inay iska ilaaliyaan weeye. Ciidamada ammaanka kale waxay la socdaan in xadkii ha la xiro la yidhi, oo amar ka soo baxay dowladda federaalka xadka in la xiro, taana inay fuliyaan oo xadku inuu xiran yahay ay ogaadaan, oo waxyaalaha daruuriga ah ee maaragtay kasoo gelaya waxaas waa gaar. Laakiin guud ahaan inay dhaqdhaqaaq fara badan oo xuduudaha kasoo gelaya ay ilaaliyaan, taana maaragtay amarka inay qaataan iyagana yaa la faraya.